walaa 19ka bisha 2aad Febraayo sanad 2022 waxaanay Cumar Guux waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka ah Ra'iisul Wasaaraha Abdiis la dhimay oo kulan degdeg ah isugu yeeray lamaha amniga dalka faafayno kala duwan oo ka soo baxay weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo u mahadceliyay madaxweynaha dowladda ee Shabeelle kadib heshiiskii odayaasha dhaqanka gobolka Iran uu la gaaray qodobadaasi oo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan warkeena ku soo dhawaada isagoo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulamo kala duwan la qaatay oo waliba degdeg ah lamaha amniga gobolka Banaadir oo ay ku jiraan taliska booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan nataraya ciidanka dhulka xoogga waxa qayb ka ah kulankaas wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Noor iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ku jira taliyaha kumeelgaarka ah ee hay'adda nabad sugidda ee Soomaanka qaranka Soomaaliyeed waxa markii uu kulanka soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay Cabdullaahi Maxamed Noor wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray asigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqal geliyaan doorashooyinka inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed dabcan ra'iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markii uu ka dhageystay warbixinno hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga gaar ahaan caasimadda gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Ramadaan ee barakeysnimadu nagu soo foolay intaba waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga dabcan hay'adaha amniga taageerayaasha ay leeyihiin waa shacabka Soomaaliyeed runtii qayb fiican ayayna ka geysteen haddana waxaan rajaynaynaa inay hay'adaha amniga ee kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameyn ay yeesheen oo dad aan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay'adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan gudoomiye ku xigeenka amniga ayaa waxa uu isagu shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Iran gaar ahaan heshiiskii dhawaan madaxweynaha dowladda Shabeelle Madan Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaab uu la gaaray odayaasha dhaqanka gobolka Iran waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday gudoomiye ku xigeenka in arrintaasi ay ahayd mid si weyn loo wada sugayay bulshada ku dhaqan reer Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Iran aysan kala maarmin inta dhimanna uu rajeeyay in aysan wada ku soo idlaan doonaan tabasho halkaas ka jirtay oo beel kamid ah beelaha ku dhahan gobolka Hiiraan ay ka qabeen maamulka Hirshabeelle ugu dambeyntiina wuxuu ku gaaray si nabadgelyo ah isaga oo arintaasi si nabad ah maartii ku dhameeyay oo laga gaaray heshiis hordhaca heshiiskaasoo in muddo la sugayay oo runtii anaga nafteenu aad uga walwalsanayn xoogaa khilaafka halkaas ka jiro arrintaasu si nabadgelyo ayay ku dhammaatay waxaanan maaragtay yacni u hambalyeynaynaa in alle intii ka qayb qaadatay arrintaas oo ugu horreeyo madaxweyneheenna magaalada Muqdisho qaybo fara badan oo ka tirsan waxaa ka dhacay weeraro kala duwan oo dhaliyay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac saldhigga degmada Kaxada ayaa weerarkaas uu ka dhacay waxaa burbur xoogan uu gaaray gaadiid halka ka dhawaa iyo sidoo kale dhismay qayb ka mid ah saldhigga deegaanka Daarussalaam qayb ayuu ka ahaa meelaha la weeraray waxaa sidaas oo kale jira khasaarooyin kala duwan oo isagana laga soo sheegayo oo kala gaaray ciidamada halkaasi iyagoo markaas ku sugnaa ee saldhigga ilaalinayay iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeen la sheegay inuu Daarussalaam ka ahaa oo gurigiisa lagu weeraray isna waxyaabahaasi oo dhan waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid looga gol lahaa qalqalgelinta amniga guud ee gobolka Banaadir muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo Beurbriyaan dambe wadeeyay horumar dhanka iskaashiga ah dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay waa sababtaas keliya sababta degmada kaxda loo weeraray waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda
iyon bidqabka bulshada Soomaaliyeed ee waxana goobtaas ka dhacay dagaal faraha la isku saaray ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxa la sii baxsanay kooxaha nabadiidka ilaa meel gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas sidoo kale isla xalay waxa gaari qarxa lagu weeraray ee deegaanka Daarussalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho ismooyinka wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado intaas waaye waxa lagu weeraray Daarussalaam waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday goobtaasna waxa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayda oo gaaray ilaa 16 qof oo dhaawaca waxa u xanuun badan Ilaahay ha u naxariistee laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay Ilaahay naxariistii janahaas iyo gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay sidoo kale waxa ku waxyeelowey ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida caalamka markan hadii aan ognaanay saaxiibyal Champions League ayaa wali soconaya waxa xalay dhacay kulamo waaweyn oo u dhaxeeyay kooxaha waaweyn ee Real Madrid garaana kooxda kubada cagta ee City oo iyadoo xalay gurigeeda ku booqatay kooxda kubada cagta ee Sporting Lisbon oo ugu dambeyn shan iyo hal ku badisay waxaana ciyaartay ciyaar xiisa badan oo labada kooxood u dhaxeeyay isla sidaas oo kale ciyaarta xisaab badnayd waxay ahayd labada xul ama labada kooxood ee wada ciyaaray kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain kooxda kubada cagta ee Real Madrid ugu dambeyn daqiiqadii ugu dambeysay gaar ahaan daqiiqadii 89aad ee ciyaarta ka dambeeyay ayaa ciyaaryahanada kooxda kubada cagta ee Paris waxay dadaal dheeraad ah u galeen inay iyagu hal gool xitaa ka helaan ugu dambeynna daqiiqadii dheeraadka ahaa ee lagu daray ay kaga faa'iideysteen kooxda kubada cagta ee Paris ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaana goolkaas u saxay ugu dambeyn Real Madrid ay halkaas gool daro kala soo weeytay caawa waxaa ballansan kooxda kubada cagta ee Liverpool oo aadi doonto dhinaca iyo Talyaaniga waana Inter Milan halka kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich ay u safri doonto kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Red Bull natiijooyinkaasna wararkeena iyo barnaamijyadeena dabay aan kugu soo gudbin doonaa warkii waa iga taas aniga Cumar ku xasoo saar halkan kala socodsiinaya Abshir Cabdi AC ayaa kaamirada iyo farsamada ka qaabeynaya inta aan ku kulmi doono warkankii saxiga isma dhaafna